Mooyaale oo kamida degmooyinka gobolka Liban ayaa waxa ay had ballaaran la wadaagtaa dalka Kenya iyo gobolka kamida deegaanka Oromia waxana ay magaalada Mooyaale had bare u tahay dalka Kenya iyo Ethiopia mudooyinkii u dambeeyay ayaa magaaladani Mooyaale waxa ay ku talaabsatay isbeddel horumarineed oo la taaban karo taasi oo ay sabab u tahay sida ay tilmaameen qaar kamida bulshada kunool magaalada Mooyaale lahanshaha ay muujinayaan dadka u dhashay magaaladani Mooyaale Mooyaale maanta waxa quruxdan u fududeeyay inay sidaan noqoto ama noocan noqoto inay dadkii oo dhan kuwa qurba joogta ama kuwa deegaanka deganaa ama hore u joogay ba ay dhamaantood bagartay in deegaankooda ay sameeyaan ay horumar iyo wax kasto ay leeyihiin ay ka sameeyaan ayaa maanta quruxdan waxaan u dhankeentay marka taana waxa ku maasan xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa aad iyo aad ugu maasan markii dhammaan xukuumaddu ay dadaal xoog leh u gashay dibadda iyo dalka dibadda gudihiisaba sid maaragtay deegaanka loo horumariyo ama loo qaato de qorshaha uu yaalo dawladda deeshanta sanaa marka sidaa daraadeed maanta Mooyaale waxaan dhigi karnaa meel gaartay horumar baaxad leh ee dhinac kasta leh maanta de dawladdu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay magaalada Mooyaale quruxda say ku taalaa aad u jeedaan quruxdan ajid waxa keenay macnaha dadkii degaanshaha meesha lahaa ayaa macnaha maalgashaday oo macnaha guriyashan isaa u dhistay oo geedahan saan u abuurey markii quruxda waxa la keenay taa kadibna xukuumadda ayaa gacan ku siisay hadana jidadkii wixii macnaha ayaa gacan ku siisay quruxdan baa isaa baa ku timaaday dhulkan bilicdeed aad aragteen waxaa u sabab ahaa dadkii deegaanka u dhashay ayaa maalgeliyay walaalaheennana oo dibidaha ku maqan oo inay maalgashadaan oo sidaan si ka weyn inay horumariyaan ayaan codsanaynaa walaalaheen dibadda jiran dhulkana waadkaan aad aragteen dadkii u dhashay ayaa saa horumar ay sameeyeen isbeddelkani horumarka ee ka socda magaalada Mooyaale keliya ma aha mid ku kooban magaalada Mooyaale oo keliya waa mid magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo dhan uu wada hareeyay loona baahan yahay in lahaansho laga muujiyo Maxamed Xasan Xashi Televisionka Soomaalida Ethiopia magaalada Mooyaale